Dowladda Soomaaliya ayaa digniin waxa ay u dirtay dadka ka shaqeeya ficilada dhaawaca ku ah qaranka. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay xalayto ay soo saartay war saxaafadeed digniin loogu diray dadka ka shaqeynaya ficilada dhaawaca ku ah qadiyadda lama taabtaanka ah ee qaranku leeyahay. War ka soo baxay Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in ay qaadanayso tallaabooyinka waafaqsan sharciga, dastuurka iyo weliba shuruucda kale ee dalka u yaalla, kuwaasi oo lagula xisaabtamayo shaqsiyaadka iyo mas-uuliyiinta ay ku caddaatay baa layidhi ka shaqaynta garabsiinta cid walba oo damaac uu kaga jiro xuduudaha dhuleed iyo tanbadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa si weyn waxaa loogu faaqidayaa baraha bulshada iyo weliba goobaha la iskugu yimaado, waxaana go-aanka ama qoraalkan ka soo baxay Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya uu ku soo beegmayaa iyada oo dowladda Kenya ay sheeganayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, laakiin lagu eedeynayo siyaasiyiin Soomaali ah in ay Kenya ay ku garabsiinayaan arrinta la xiriirta muranka ay gelinayaan biyaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka ayaa qoraalkeedu waxa uu u muuqdaa mid lagu canaananayo siyaasiyiinta lagu eedeynayo arrintaasi. Allaha u naxariistay Abwaan Sengob oo ka mid ahaa abwaanada waaweyn kuna geeriyooday dalka Itoobiya ayaa maanta lagu aasayaa magaalada Jigjiga. Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu aasi doonaa maanta oo Jimco ah, aas qaranna loogu sameyn doonaa marxuum Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sengob. Abwaan Sengob oo ka mid ahaa abwaanada ugu waaweyn waa abwaanada ugu weynaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed ayaa maalmo ka hor waxa uu ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kadib markii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi uu ku xanuunsanayay. Aaska Abwaan Sengob ayaa waxaa ka qaybgeli doona wafdii ka socda dowladda federaalka ee iskugu jira wasiiro, xildhibaano, fanaaniin, abwaano iyo weliba mas-uuliyiin ka socda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo maanta ka u ambabaxaya dalka Itoobiya si ay kaga qayb galaan aaska qaran ee loo sameynayo. Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sengob. Guddiga la socodka arrimaha xajka ayaa beeniyay sanadkan culays badan uu ka jiro xajka. Afhayeen u hadlay guddiga ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay qoraal bartiisa Facebook uu ku qoray guddoomiyaha guddiga, waxaana uu sheegay in xubnaha kale ee guddigu aysan waxba ka ogeyn arrintan. Shalaawo Jiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed si weyna looga yaqaano dalka ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku qoray arrin la xiriirta walaac uu ka qabo sanadkan arrimaha xajka iyo weliba sida loo gudanayo acmaashaas, waxaana uu ka mid ahaa waa guddiga la socodka ee arrimaha fududeynta xajka. Waxaa intaasi kadib xubno ka mid a guddigu ay shir jira ay u qabteen warbaahinta iyaga oo sheegay inaysan la socon warbixinta uu daabacay Sheekh Alaawo Jiis, iyaga oo dhinaca kalena hadalkooda ku daray in culays sanadkan uusan ka jirin arrimaha xajka kana wanaagsan yahay sanadihii hore. wasaaradda la shaqeeyo una qabto shaqada kormeerka adeegyada xajka si loo hubiyo in xamlooyinku ay adeega xajka u fulinayaan sidii loogu talagalay. Haddaba waxa ayaan darro ah in walaalkeen Sheekh Cali Wajiis oo ahaa guddoomiyihii guddiga
وبرتا فيسبوك كسو قري ورئيسن وحبا كلا سعون حبناها كلا قدقة سيدا درتاد حبناها قدقة وحي عدين ايان الرماها سو سعودة كو حجك الصومالية وحو مريا وقتقي ووناك سنة محايا لي دولة الصومالية وحي dhammaan qaybaha dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay arintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xalle shalay sheekh Alaawji soo ahaa gudoomiyaha gudiga u bartiisa Facebook ku soo qoray in culays badan sanadkan uu ka jiro arrimaha xajka iyo sida loo gudanayo arrimahaas gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya kulankan ayaa waxaa looga hadlay howlaha mashaariicda ee Turkiga uu ka wado Soomaaliya iyo waliba dhismaha xarunta golaha shacabka oo shirkad laga leeyahay Turkiga ay dib u dayactir ay ku sameynayso xarunta golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa tan iyo burburkii waxa ay ahayd mid aan dib u dayactir lagu sameynin iyadoo la doonayo in naqshad cusub loo dhiso si markaasi golaha shacabku ay ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah kulanka dhexmaray safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu faaqday waqtiga iyo goorta ugu habboon ee ay Turkigu ka dhaman karaan dhismaha sidoo kale waxa la isla eegaba la yiri xarunta kumalgaarka ah ay ku shirayaan golaha shacabka inta uu socdo dhismaha xarunta golaha shacabka ee Soomaaliya kulanka labada mas'uul ee qaateen markii uu soo dhamaaday kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay waa xoghayaha joogtada ah ee golaha shacabka ee Soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka waxay fadhi khaas ah wada lahaayeen safiirka Turkiga oo jooga Soomaaliya madaxa Al-Bayrak shirkadda leedahay oo jooga iyo Tika oo sida USA-ka Mareykanka iyo Ingiriiska oo ah gacanta dawladda saddexdaas qaybood oo Turkiga ah iyo gudoonka ayaa kulmay waxana la wada hadlayay dhismahan iga dambeeya oo ah dhismaha kalfadhiga shanaad uu u soo guuri doono kalfadhiga shanaad dhammaadkiisa uu u soo guuri doono golaha shacabka oo kumeel gaar ahaan uu halkan ugu shaqayn doono dhismahaas oo hadda faraha laga qaaday oo ay dhameeyeen waa la kormeeray gudihiisa kuraastiisa wax walba sidii loogu talagalay heshiisku ahaa iyo ka fiican buu ku dhammaaday aad baana looga mahadceliyey dowladda Turkiga aan walaalaha nahay sida ay mar walba Soomaaliya markii ay jilcadeen ugu horjoogaan ay garab uga galaan una caawiyeen waxa kaloo laga hadlay xiriirka labada dal waxa kaloo laga hadlay mashaariicda kale ee ay soo wadaan oo iyaduna wax badanna hadda ka socdo banaadir qaar kalena ay ka bilaabeen dowladda Turkiga ayaa mashaariic waxa ay ka hirgelinaysaa ama ka hirgelisay magaalada Muqdisho iyadoo qaarkood ay dhiman yihiin mashaariicdaas ayaa waxaa ka mid ahaa dhismaha kun guri oo laga hirgelinayo magaalada Muqdisho kuwaasi oo ah kuwa casri ah laakiin ilaa iyo hadda aan la bilaabin arrintaas inkastoo heshiisyadaas ay kala saxiixdeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga madaxweynaha Puntland ayaa guddi qiimeyna waxa uu diray xaaladda degmada Caloola kadib markii biyaha webigu ay kusoo fakadeen ama ku fataheen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shalay waxa uu shir gudoomiye kulanka golaha wasiirada waxaa si weyn looga faaqiday arrimaha amniga iyo sidoo kale arrinta la xiriirta xaaladda degmada Caloola oo biyaha baddu ay kusoo fakadeen islamarkaana ay xaafado badan oo magaalada ah ay khatar ay geliyeen waxa uu sheegay in guddigaas looga baahan yahay inay ka soo talo bixiyaan afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Dabrani ayaa ka hadlay guddigan iyo qiimeynta ay sameyn doonaan xaaladda degmada Caloola ee gobolka Gardafu ayaa laga hadlay oo baddu ay kusoo fatahday madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani
ayaa gudi wasiiraha u saaray xaaladda degmada Caalula gudidaasi oo ay shaqadoodu noqonayso inay soo qiimeeyaan qiimeyna ku soo sameeyaan xaaladda degmada iyo sida wax looga qaban karo arrintaasi wadooyinka go'ay ayaa laga hadlay oo wasaaradda hawlaha guud ayaa ka hadashay waxa ka warbixisay jawaabtii laga bixiyay iyo waxyaabihii laga qabtay wadooyinka waxyeeladu gaartay waxana ay wasaaraddu sidoo kale ay golaha u soo gudbisay qorshayaasha lagu dayactirayo ama si dhamaystiran wax looga qabanayo xaaladda wadooyinka Puntland